waxaan rabaa marka inaan sheego xusi waxa xusid mudan afar qofood ayaana buluqley hadda kor 2019kii shinilayaal sidaan u shaqeynay ay laayeen habar gidir 15 qofood waxay ku dileen gaalkacyo intay maqaayadaha ka soo ururiyeen ayay dhishiika ku shanaqeen mana meedkoodana looma qaadi karay dheen dhulka digli iyo marifle waa la ogaa marka saa awgeed walaaliyaal waxaan doonayaa inaan idin sheego dadkaasi waxa laayay reer ayaan le ilaan anaga marreexaan hadday laayaan kama baqayno waxaan leena marreexaan laayay wariyaalana haddii ay laayeen habar gidina way la sababta lagu laayayna waa sidaas wax kale lagu laayay male marka insha allah taala markayse macni waxaan doonayaa inaan markayse soo qabto fartuun ayaa isoo wacday dhowr jeer gabadhaasi oo rabta inay ka hadasho dhacdadan dadka magacyadoodu waa kuwaas ninka maqanna magaciisa ma sheegin laakiin marka loo baado waan sheegayaa waaye fartuun maxaa ku dari lahayd telefoonka hadda u dhawaatid muhiima tahay u soco daqiiqadaaga telefoonka ka fog tahay telefoonka u dhow walaalkii soo wacay adigana uu kusoo qabanaya macnihii waa edab dara loo laayay wariyadana waa ku salaamaya dhammaan umada kugu xiran oo ugu horeysa ree mayla meel kasta joogaan aad baan salaamaya dhacdadaani naxdintaan mataqaana macnaha dhowr qofa ii soo sheergaraysay waan arkay wiilishaan raxweyn oo lagu dilay mataqaana ii sheegay dhulkaasi ballanbaleysid hadda micnaha warbixintaadaba aan ka higsanayo wariyadana baaritaan dhabaan u galnay anoo weliba warkaaga waa xadiis warkaaga waa mataqaana hadal saxiya wariyadana lagu laabmaayo waxaad sheegto or qof run ahaantii ood mataqaana macnaha oo ciddaan way ii soo sheergareen oo waan arkay dad badan oo dhan yacni dhulkaas joogana macnaha waa la xiriirnay anagoo badan oo haddaanu nahay mataqaana gabdhaha iyo wiilisha joogo yurub iyo america meel kasta ay joogaan wariyadana horta warka isma saarinaa deer macaan shaqaan ku jira hadalkeygan waa boobsinaya hadalka isma saarno meeshaan arsi wax la dhahaya jiro raxweyn hadday mataqaana hadda ka hore saas waan xasuustaa 2000 iyo xilligay ahayd macnaha hadda ma xasuustay yacni taariikhday ahayd laakiin ma xasuustaa wiil lagu laayin jiray mataqaana ii sheeg dhulkaasi galmudug lagu laayin jiray ma xasuustaa wax ka hadli ma laha wariyadana warka isma saarno intaan ka badan anaga ma dul qaadan karo xasuuq baa socdo waa wax looga talagalay wiilishaan haddayna loo aarin aan ku dhahay raxweynay meel kastaa joogtiin meel kasta habargudir way joogtaa baydho way joogtaa waxay joogtaa shabeelada hoosey joogtaa meel ay joogin ma laha dhul raxweyn habargudir way joogtaa wiilishaan haddii loo aari waayo oo mataqaana aada noo keeni weysaan mataqaana aas wadan aad noo keeni weysaan raxweynay waxaa tihiin habjininba waa odayaala la diraa iyo waxbaa saan la yeelaa iyo waxna qabanaa iyo waxaan dhagaysan karna ma aha meeshan arsiya socda waana kuusoo diraya wariyaadana u fiirso ma xasuustaa mataqaana ii sheeg macnaha ninkii xumaayo oo siraaj diri jiray oo ayaa dhexdaas dilay habar gidir ma sabrin maalin walba waxay ku ahaan wayna soo dhigaan facebook nin wiilkii macnaha mataqaana wiilkeen yes xaq dara i dhagayso meesha arsi jeel ayaa liya ihin soo mataqaana macnaha maa salaadii ciddooda soo ma aha meeshan arsi waxa la dhahayaa jiro anaa ku dhahay cid kalena ha weydin wariyaadan oo hadalkaas mataqaana cid kale ha weydin arsiyaa jiro waxaan ku qanici karno waa in loo aaro wiilishaan afar waay sida la ii sheegay mid baa dhintay saddexda kaleetona dee nool iyo geeriay u dhexeeyaan wallaahi oo billaahi oo talle wariyaadan hal buu dhintay so saddex miya mise muxuu ahay afar buu aligu yiri sida ugu afartay hal wuu baxsaday labana macnihii garaabo waaye halna isla markiiba maskaxdiisii iyo macnihii way isku qasantay afar nin oo habar gidir eh xataa uma dhigmaan wiilisheen waxay u dhignaa afartan hadir mataqaana macnaha saddexda dhaawac oo mataqaana nool igeer u dhexeeyo iyo qofkaa la dilay laakiin ma dad shacaban waxba galabsan baa la dilaya war i dhegayso adaa dabeer jilaacas idinku idinku jira raxweyne hor maxaa idinka qaldan idinka war mataqaan si toose lagu taargareyna maxay tahay calaalkan iyo shacab waay i ganacsi war waxaan dadkan ma qoraan dadkan waxay qoraan in habada dabada laga geliyo wax kale ay qoraan dadkan ma laha hadalkay ma fahmaysin meel kastaa joogtiin adig kumali dadka raxweyne meel kastaa joogtaa buu leeyahay war habar gidir waxaas ma qorta wiyoona waxaas ma qoraan waxaa la yaqaanay miqdinya kaa cidisa buu dad shacaba dadkan shacab ma qoraan
بقف متقارن معناها متقارن سخيرة فولاي ميا الشعب أطرى إلهي بكو قدامسي أصدح جركة بجركة فولاي مرمى محايد كخبر جركة أفر تاويلة وقودة ورياد رو شام إطوان نرق هبر قدري حتي متقارن برت قبك الله ساري واي سريع يانتي أي كدع دي متقارن إيشيك ميشان الله هو محوق هاي إيشيك إذا كان هالي ننكي لقوب جريا يضحنا سيتو وقال جعل تاهاي ورهبط معي يقول لقوبها تايشوش الميدان نوصو ليقو ويسان وروحاتي الملحة دروعودي سوقاتي متقارن قرقردها سوقات شعب وايو دات كان مقران دات كان وحي قران حدو حال كادرو حال هاد دليل لابا اوغو قبي لابا حالو كادري سو ماها لابا دليسا واح كالاون مراي ملاحا رحواني ميل كستاي جوك تهابر قدري حد وريا كوو بايدو جوكو كوو بايدو جوك حد اخلاق بلاو ويلي شعب حدين لوا عارو وايا اذا رحواني واحد تهين ملاحا قرقردا سوقات اد بادر كو سلابا اذا دير ولاشا يدا وي ماتسن تايم اركي سيمعني كل يهد معني بلن بلي اسبتالك معني وي كو جيران قلينكا اساغو سودان سو غالي لايف ولا البا قد كنت فايو واكو مغلا معلن الله هو حريص ددك دنتي ما مغليسا واكو مغلا ها الله هو حريص ددك دنتي امي سا ديماتاي هلا دنتي لبنا غرابه واي الله هو حريص تو ان وحان لهي masiibo ayaa qabsatay dadkan oo furta reer Mainland masiibo ayaa qabsatay digal iyo marfil masiibo qabsatay hadii aan masiibada xanuunka maxaliyada een maxaliyada jeermiska hadii aan guntiisa maxalifoodkiisa aan la dirin waxa weeye xanuunku ma istaagayo marka qofka la daweeyay waxa laga daweeyaa orobyada xanuunka keenayba la daweeyaa si jirkii kale u biskoodo horta dhibaatadan meesha ay ka timid waa inaad fahantaan een yaa bilaabay in raxweyn la soo socdo oo la laayo ee hadda waxa laga dhigay international meel walba loo gudbiyo waxa warkayga waxa laga yaabaa inaad u qaadataan dhayal laakiin se waa xaqiiq waxaan ka hadlay waa arrin hadda magaalo kasta oo Soomaaliya ah ay dhici karto in inta raxweyn la soo socdo la laayo ama illa iyo geeska Afrika oo dhanba waxaasna waa wax laga soo shaqeeyay oo fikrad ah oo dad siyaasiyiin oo ka soo shaqeeyay hadii marka aan la garanin dhibaatooyinka meesha ay ka imaanayso oo aan ruudka loo siibin waxa weeye wargeed joogsan meesha dibku waxaan dhiraha dadka ka shaqeeyaan waxaan waaqanayaa arrimahan aan ku ah waxa aan ku ah hadii aad daba gashid oo qorshayaashan dhigi jiray nimanka garowga jooga meel badan in raxweyn laga tarxiiro lagu laayo ay gudubto hadba meel hawsha loo raro waa arrin hadda muuqata cidii ku dayataana waxay noqonaysaa inay halkaas fikirka kaga daydeen haddii marka aan hawshaas laga hawlgelin dhibaato noqonayso waxaan dhihi lahaa dadkan koonfurta waa la isku kindiraya hadda gabadhii hadlaysay waa fiican tahay laakiin waxay tiri waa aasanayaan yaa laga aasanayaa raxweyn maxay dhinta kuwa hadda dadka Soomaaliga ah ma yaqaan cadawgiisa hadallada aw ku hadlaayo kuwa u fiican iyo kuwa u xun ma kala yaqaan hadii maanta ay taa tiraahdo waa la aasanaya waxaad isku qirtay inaad dambi hore gashay wax dambi adoonka hadii aad tiraahdo marka waa laga aasanaya dambi baa isku qirtay marka dadka ku sheekaynahay raxweyn baa laga aasanaya nin la yiraahdo Cabaas Raaj oo xildhibaanah baa la diray Cabaas Raaj raali kama hayn la dilo ee ninkii dilayna waa la toogtay dowlad baa la toogtay ama ba dad baa toogtay wax rabaan baa noqdeen asaguna raali kama hayn la toogto okay yalla marka ma arsi marka waa laba nin oo istishay oo loo kala oo loo la suqisaasay dad baa hadda waxay ku sheekeyaan Xasan Sheekh Farmaajo ka arsanaya kalmadaas waa kalmad wax u taraysa Xasan Sheekh Maxamuud maxay yaray doonku sameyn lahaa buu wuxuu u helayaa sharci adigii baa dambiga isku qirayo in aad laga arsanahayo sheekay hadii marka aad dambiga isku qirto tir sheekay in laga arsanahayo waxay noqonaysaa in ay run tahay oo aad dambiyo hore gashay oo laga arsanahayo iyo in aadan dambi gelin ee adigu aad wada u fashay ninku aw ku dilay hadallada noocaas ah wax badan bay soo noqdeen Soomaalidu way iska dhaaftaan oo jeclaan halo ah ugu dambeyntii ah waxa ku maqlayaa ugu dambeyntii waxaan dhihi lahaa arrintan waa arrin aad iyo aad u xun waana arrin siyaasadeysan dadka professional arrintan ka shaqeeyana waanu naqaanaa
تصالير بالتصينية أنا جو أو أن هدي أي تعرت كخرائط هاي أفن عن و إحري أو أن عندك وتشك سميسنة أيها ربع رمتي أنا شيابو أرنت عن وح برفشنا وح وح أرنت عن سمين كري لبقرو أولا هو قرر لي له دو إن نما لبحي أم عارف هو جاذين يلبحي أولا هو قرر لبحي متشرتينية أو نما كان جرو وفديا ميرها أي كسميين بقوت الماما هي أي رمتي هاي تعرف مكسر وانيسة een waxa kamid ah garab qasay dadkii lagu baabiyay oo askarta ahaa xilligii 70 iyo 80 waa arin la sameeynaayo dadka lagu kicinayay waxa kamid ah een dad lagu xasuuqay een meeshan la yiraahdo magaceeda een kirilka shanaad oo la sameeyay in la isku dilo dadka deegaanka waxa kamid ah dadka hadda la saaro lagu xasuuqay oo lagu eedeenayo dad aan xasuuq geysan ومصب بحيلة تلاحي ننكي وشقينا هي من متومان لا مدريس قف وشقينا هي عنو عقلي قصريم كايا الوعياري فنطا نسو شيرم وحاوية تطبع سياسة يدنا كبقارة وفرد دقالكو أبورطة و إن أي دقال لما من فرقة قدكتا إن تطك إسلام تاع يدنس قلا يسكترو تطكا هدي في النظر وحا الليري إن قفكو هدو قف دير وحا الليري عصيقا إن انتا سيكويرتا لكن في النظر وحا الليري وكتر انتا dad badan bay saameysaa ummadada dhan bay rogtaa fidnada waxan baa la yiri qof qof dilay iyo fidna waxan baa la waxa daran baa la yiri fidnada daran fidnada dadka abuurhaya waanu naqaanaa abi iyo isir bay u lahaayeen boqol sano koor bay ogaadeen in majartani waa baxay muslimka laga fariisto oo dibka hal la joojiyo oo meel kasta in dab la galiyo hal laga joojiyo waxa la isku diri doonaa oo arki doontaa anigu hadda xasan sheekhna wax ku yadeen ma hayo een hawiyana wax ku yadeen ma hayo waxaan u haystaa dad masaakiin ah oo awaan ah oo la isku diraayo koofo oo dhan baan sidaa waxaa ugu roon dadka raxaweyn oo ayagu aan dad islaama leeyin runta fiican moqta yaa raxaweyn leeyin yaa keen siinay qof raxaweyn intaas oo hadal leeynahay ama majeerteen ah ama habar gidir ah oo ay dishay oo leeyin dadka lagu arag aanu ma arag qof xataa loo xiray ma arag run baa la rabaa dadka dhibka laga daayo oo isku dirka laga daayo oo dadkan hawiyo cawaanka ah oo inta dhaqaalaha la siiyo leeyahay qabiil hebel ama qoomiyad hebel laayahay laga daayo oo marxaanka dadkooda cawaanka ah leeyahay qabiil hebel laayahay laga daayo oo dadka la isku dirahay hal joojiyo oo dadka la saaro lagu gaarayo diin islaameed in dad masaaki muslim ah la laayo oo leeyahay Soomaaliland baan ku eedeyn doonaa si aan u dagaalano aan dadkeena muslimka aan dad aan layno dad waxba kala soo saaray leeyahay oo ka dibna lagu diray Soomaaliland hal joojiyo oo isku dirka hal joojiyo oo fidnada hal joojiyo oo labada qolo oo kansarka Soomaali ku ah funta sheegay kansarka Soomaali ku ah oo qolana garow fadhido qolana kilka shanad kasoo duuleer oo Ismaayil Faristeen ama kil qarna kilka shanad joogan ummada laga qabto hadii hadalkayga dhaya loo qaato waa arki doonta tusaale waxa ah Soomaali oo dhan markay shirtay oo la heshiiyey oo doorashadii dad barayduu ay ogolaadeen lagu heshiiyey labadooda diiday midna garowad ka yimid midna oo kilka shanad ka yimid oo Kenya soo raacay Ismaayil fadhiya labadaas ay diiday waxaa Soomaaliya halkaa dhigayna waayaga fidnada waxa ka shaqeynaya waayaga ma salaad ayaga haysta daal ala soo ogaadeen bulshada ayagu u shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud ayagu u shaqeeya odaygii xunka ahaa oo dhigtay Xasan Daahir wuxuu ayagu u shaqeeya kulli wad ayaga shaqaale u yihiin waxa weeye fidnada waxa wada oo Soomaaliland ku wada oo kalilka shanad ka wada oo Soomaali hadda boqolaal maxaa la yiraahdaa ay u xireen yihiin Mustafa Aqtar oo mareexaar ah waa ayaga dadkan ummadu waa in ay fahantaa runtaan sheego taas macnaheedu ma aha inaan nibcahay shacabka dad aan waxba galabsan inaan eedanaya ma aha ee waxaan ka sheekeynayaa waa dadka eliitka ah oo deegaanada ka soo jeeda oo ab iyo isir u lahaa oo weligoodba in ay gaalada hoostaga ummadda gumaystaan ka shaqeynayay sida reer maylan dhibaatadan farada badan oo soo laalaabtay ugu dambeyn maanta waxay taagan tahay dhulka in digli mutla lagu dilo dhulka mareexaan oo la dilaawargi ugu dambeyn sidoo kale dadka ay fanaadir oo maratay dhalinyaro banooni ciyaareysu ugu laayay tii kale waxay ahayd dhankan iyo gabadhay
muhiimada markaan taabto anu qofad dekedlaya wadankiisii oo hormarsanya dekadiisa u furan tahay wadanka dumcaadayo hadu aadan dhibil waay laakiin dmeel walbutaagaya tana tiliskaga maayo maahan waan ka harsanayna si kastaa aanoo noqoto baasan ti ugu dambeyso waa daalka carti wadan sigidii marmulmaya maga ma jiraan raadanu waxaan waaya dhibaato badan baa lagu sameeyey waa iska dulqaadan waa iska dulqaadan laakiin macno ma samaynayo ama macnihi diyo qaata macnihi ama wa macnihi arsada ama macnihi ninka ragga calaacal badan ma fiicna idinka go-aankiin idinka haiskale maxaa kusoo koobaysaa soddon ilbriqs horta waa wanaagsan tahay ninka hadda hadlaya nasi khadiyadba u hadlaya sababta wuxuu yihi ninka la dilay wasiraaji dilin waxaa waaya waa la dilay ninkaasi xog kartiya lagu dili mwaane qabyaalada lagu dilay soma markaa la dilay waa xaraxalaya wadilina waan dareemin waana keeni waxaa walaalka isagaa buuqa ku dhex jira. Ugu dambeyntii marka halkaasaan kusoo koobi doonaa haddii ilaahay uu ka raali noqdo. Mar kale waxaan sheegaynaa dadkan waxaa lagu laayay Jicle meel la yidhaahdo oo qiyaastii 5 ilaa 8 kilomitir u jidha halka loo yaqaano magaalada Balanballe, islamarkaana dhulka mareexaanka ah. Waxaana dilay niman reer weeliyo dheere ayaan leh cayir oo maarkayse soo guureeyey, islamarkaasna macnihii intay weydiiyeen 5 qofood oo fadhiya gurigooda hortii yaa tahay yidhi wixii raxaweyn ah gooni ula baxay, rasaas ku bilaabay, mid baa baxsaday. Inta kalena waxaa weeye 2 garaabo waaye, halna waxaa weeye madaxiisa xataa si fiican waa loo aqoonsan waayey. Wuxuu noqday maarkayse waxaan laga sheekeyn karin, waa la duugay, ilaahay ha u naxariisto. Kuwaana ilaahay isagaa yaqaana meesha uu marinaayo, laakiin inay dhintaan ayaa u roon sida hadda marxaladda ay ku sugan yihiin marka loo fiiriyo. Marka maarkayse nimanka wax dilayna waxay ka yimaadeen Xirsilugay tuulo ay dhahaan ayay kasoo baxeen oo reer weeliye dheere degan yahay, ama reer ayaan ay degan yihiin ay kasoo baxeen. Ninka gaal jecelna way sii daayeen, waxay dhaheen haddaan dilno ayaan dhaweyd nin baan ka dilnay, waddaday noo galeen, dad bay naga laayeen. Marka nimankan hadda ka hor waxbaan ka dilnay ma hadlayaan, ma jawaabaan, marka kuwaanaan laynaynaa. Marka kadib saasay u laayeen insha allahu tacaala.